waxaan siinaynaa saddex xal. waalidkooda tarbiyadii diinta way sameeyeen, laakiin arrimihii qoyska, wiilku aabihii waxba kama barto, hooyaduna galmaheeda waxba kama barato. Aan in badan hadda rag badan kula taliyey, labada qayboodba waxay noqotay naajix. asalaamu allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta cusub ee aan la yeelan doono sheekh yuusuf xoogweyne. sheekh yuusuf xoogweyne, kusoo dhawow. aad baa u mahadsantay, jazaakum allahu khayran, waa dhowa. maanta waan kusoo booqanay, waxaan damacsanna kule insha allah inaan ku weydiino arrin ku saabsan caafimaadka. arrimahaas baa inta badan waxaan aragnay in bulshada ay ka sheeganayso ama ay dhibaato ka sheeganayso. si fiican. waxaan rabnaa marka caawa inaad wax inooga taabato. aad baa u mahadsantay, soo dhawaada. wixii aan aqaano waan ka jawaabayaa, waxaan garan waayana gacmaha ii taagan. aad iyo aad soo dhawaada. su-aasha ugu horreysa sheekhaygu waxay leedahay, waxaa jiro xanuuno inta badan ay ragga maxaaliyada ku yimaado oonaay dhahaan biyaha degdega ku imaado marka dumarkooda ay u tagayaan ama ay xaajo u baahan yihiin, maxaa sababi kara xanuunka sidaas ah? alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafa allahu khayrun amaa yushrikuun. luuqadda carabiga aan annaga wax ku soo barannay waxaa la yidhaahdaa surcatu lqadfi. ninkii oy biyihii soo dhaafahayaan asaga oon xilligii munaasabka ahaa gaadhin oo biyihii ay ka soo fakanayaan. taranku sidiisaba waa maskaxda. meeshaan buu ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wadeeca dhigay wax walba, oo maskaxdaasay wax walba ka imanayaan. waxaa waxna ogolaanaysa waxna diidaysa xukumka wadata waa maskaxda. waxaa kale oo jira xubnihii taranka oo kaleeto, xubintii taranka ee ninka, xiniinyihii iyo borostaatada waxa loo yaqaano oo xiniinyaha jiridooda ku jira. borostaatadu marka waa transformaha taranka waay, markii ragga la yidhaahdo raggu khaas u yahay qanjirkaas. af soomaali waxaa lagu yidhaahdaa game ama tinkaare. biyaha ceelka markii hoos laga galo bahalka soo tuura, daynabadan biyaha markii meel hobiyo ku jiraan markii kor la saarahayo, waxaan biyaha xoogga u qaadahaya daynabadii waay. waa xubin muhiim ah oo mas-uul ka ah taranka ragga, bini aadamka ragga, waa xubinta soo saarta noolaha xayawaan manabiga waxa la yidhaahdo spamka, noolaha soconaya meeshu ilaahay subxaanahu wa tacaala warshadda u awaal. haddii ninka laga saaro way adag tahay inuu dhalo. borosteedku marka cillado badan baa ku imaada, mar wuu bararaa, marna waxaa ku dhaca iltihaab, marna infection buu qaadaa, mar saddexdiiba wuu isugu tegi karaa. saddexdiiba wuu isugu tegi karaa. cilladda markay borosteedku marka jirto waa in la xaliyo xilka borosteedkii oo cidda takhasuska u lahayd isagii la cabiro inta u dhan yahay oo dawooyinkiisii uu qaato oo iska daweeyo. marmar waxaa jiri karta dareenkii isku xidhki. taranka waxaa ka mid a kaadi haysta. mashaakilka ugu badan waxa cilladda surcatulqadfigu kaadidana way ku jirtaa. ninka markuu surcatulqadfi qabo oo markuu meel aan munaasab ahayn ay shaawadii ku fakinayo, kaadidiina hadday qabato ma hakin karo. idan wadaa'iftii taranka khalal baa jira, maskaxdii iyo isku xidhkii meesha la yidhaahdo borosteedka ayaa khalalka jira. waxay u baahan tahay in intii la baadho si cilmi ah loo, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo emergency case, xal sariica oo mashaakilkaas hadda inay reerkii o dhan iyo qoyskiibu khalkhal gelin karaa. bulshada soomaaliduna sideennaba arrimaha qoyska uma bislin oo aqoon macrifo kama haysano. gabadhuna inta badan hooyadeed waxma soo barto, wiilkuna waa agoommo, waa rajooyin. caruurta soomaaliyeed markii xagga guurka la yidhaahdo, waalidkooda tarbiyadii diinta way sameeyeen, laakiin arrimihii qoyska, wiilku aabihii waxba kama barto, hooyaduna galmaheeda waxba kama barato, wiilkiiyo gabadhu wuxuu ilaahay la kulmiyo ayaga dadnimadooda uunba iska
umbay iska ashaafalateeyaan mooyeen wax ay u leeyihiin yacnaa randiis cilmi ah uma laha. Idan markii ciladahaasoo dhan ay jiri karaan oo maskaxdii markay amarka soo saarto qofkii uuna haynba karin, shahwadii kolkay tiraahdo, maskaxdii ay tiraahdo go ahead, borosteedkii waa la rabay inuu xukumo. Borosteedkii waxay ku soo martayba shahwada ama kaadidu hadday ibta ku soo dhacdo, rag iyo dumarba kaadida hadday meeshii loogu talagalay storjka ay ka soo baxdo oo ay xadkan soo dhaafto, ama kaadi ha noqoto ama ha noqoto shahwo ha noqoto, ninna ma hayn karo, cid hayn kartaa ma jirto. Ninku wuu qaban karaa xubintiisii ibta intuu qabto iyuu maaragtay iyuu la ordi karaa, laakiin ee dumarka iyagu wayba ku adag tahay. ciladu marka hadda kaadida aan lahayn karin ee soo fakanaysa khalalkaas xagga kaadihaystii iyo borosteedkii, waxaan hilmaamay oo asagana qayb ka ah waxa loo yaqaano noocyada calool fadhiga, dadka ay saxarada koloonkooda ay saxaradu ku barido, dadka ka qaba bawasiirka gudaha ah cilad iyagana kale, dabada iyo borosteedka sidooda way isu dhow yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu si cilmiya wixii u fiiriyo oo keliya uun acraadan wixii keenay inuu daraaseeyo ee acraadan uun ka soo xaadirtay waxyaalahan ka muuqday uun soo muuqday inuuna xalinin, uu si jidri ah gudihii uu u xaliyo. Laakiin emergency call waxaa loo yaqaano muxuu ahaa xalka degdega ahoo intuu dhakhtar ka tegahayo meelaa dhakhtar joogin, jawaabteedii markaan bixinno, ninka qaba sarcatu lqadfiga ama shahwadii aan meeshii munaasabka xilligay ahayd isagoon ugu talagelin ay ka soo fakanayso, waxaan siinaynaa saddex xal, saddex baan siinaynaa. Midda koowaad waxaan leenahay horta isbaar oo xaqiiji meeshii cilladda ku jirto. Midda labaad waxaan leenahay inuu biyo aada u cabo, biyo xoog cabo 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 cabo, kaadida uu isku celiyo badiyo badiyo, kolkay xoog yeelato inuu musqusha tago, taagnida inuu ku kaajo, kaadidii oo xoog laho bartanka maraysa inuu istaajiyo, uu dhaqdo iska soo baxo, haddana biyihii uu wado kaadidii oo xoog leh, haddana sidii uu sameeyo shan lix jeer uu ku celceliyo oo bahashii oo xoog leh. Inan waxaynu nidhi kaadida iyo shahwada borosteedkaa wada xukuma hal meel baa mamari u ah, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay si brogaraam musbaq ah oo horreeyey ilaahay subxaanahu wa tacaala, xilliga kaadidu maraysana shahwadu ma mari karto, marka kaadidu maraysana kolkay shahwadu maraysana kaadidu ma mari karto, waa iskudin, waa isxidhayaan, midba midka kale u xidhaa. Waa ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii atqana kula shay khalqa. Marka waa xal degdeg ah qofku uu maaratay meelaan dhakhtar joogin uu hadduu shan jeer lix jeer kaadidii xukumkeedii ka adkaado, shahwada xukumkeediina wuu ka adkaan. Xalka kaleetee labaad oon leenahay waa isaguna waa emergency oo isaguna degdeg buu u yahay, haddaad is og tahay inaad aada aragto inay shahwadii xilliyaan munaasab ahayn ay kaa soo fakanayso meeshii iyadoon la gaarin, mar allaale markaad damacdo inaad xaaskaaga la kulanto, musqusha gal soo kaadi, istifraaq samee. Saa darteed qofku markuu soo kaajo waxa weeye kaadi isagoo markaa kaajo dhaqday siduuna kaadi u keeni karin, haddana shahwada ma keeni karo. Sidoo kale mid walba waxay u baahan tahay barogaraam musbaqa, xilli bay qaadanaysaa, xilligaasu uga faa'iidaysanaya. Waxaa la rabaa marka inuu istifraaq sameeyo oo kaadidii uu soo kaajo, mar allaale markuu damco inuu hawshii guto, inuu musqusha galo, soo kaajo, soo dhaqdo, kadibna uu hawshiisa aado. Waa halka saddexaad ee isagana aan in badan hadda rag badan kula taliyey, labada qayboodba waxay noqotay naajix. Waxaa saddexeeya oo isagana ah tii hore jawaabteedii oo ahoo markuu isbaaro oo cilladda uu ogaado inuu si cilmi ah inuu isu daweeyo oo dhakhtar u tago, resultigii oo la tago, kadibna uu maaragtay xaliyo ciladii meeshay ka jirtay. Waxyaala badan baa sababi kara oo aada u tira badan, khalal xagga madaxii ah, khalal xagga barasteedkii ah, acid ku badan muxuu ahaa jirkiisii. Waxaa intaas oo wax waxaaba jiri kara qanjidho kaleeto oo xagga ka imaaday baawasiirka xaggiisa ahoo soo riixa. Saa darteed dadka barasteedka ka jira waxaan kula talinaa kaadida iyo saxarada inaan isku mar gudanin. Darsi gooni abaan ka dhigi doonaa biidhnihi tacaala mar
aad baa u mahadsantahay.